اوكي، السلام عليكم ومركلة يا عشر كيني بايك مستريقة عشر كيني بايك مستريقة يا مانتا واه والله وحينو نكسي وادي دونا هالكي نوغو دمبيسي مالنتي سكو كاي دمبيسي وحينو ما سعين وضا شاكنا بايك مستريقة مركلين بلوني وحينو كلا قايبين اللبا قايبتا كوباد وحينو نيري وباي ملوك باي ملوك دس ستركتر عن فاكشن نسكوين يغنى قايبتا اللبادنا وميتابلزم قايبتي هوايا نشاكنا ملوك باي ملوك دس كان نشاكنا وحن سوق هذا الكربوهيدرات كي وحن سوق هذا الليبرسكي وحن سوق هذا البروتينسكي كي نوجد دم بيو وها بروتينسكي ده مش حاسس انه بروتينسكي وين نيجي نيجي هو ماكرو وحن نعمل بلوك ده ماكرو ما كان هو لارج وحن في كوب ناين سمول وحوي يعني مونومر يار وحن نورنج انه وحوي يعني امينو اسيد سو امينو اسيد امينو اسيد امينو اسيد وحن نسيت شنو بروتين بون في سكوبر تشيرن وحن نورنج انه بيبتايد بون اما امايد بونكين وين البروتين هو حنك صار هذا بني فاكشن سكيس فاكشن سكيس وح كملها بالين ماتيريالز وح كملها عشر كيلو ما تقابل منه إنزيم سكي وح كملها هرمون سكي وح كملها ترانسبورتيشن كي وح كملها أنتي بوديز كي وح كملها إن اسمها ريجوليشن فلور بالانس تر كين هذا تشين سو وح كلا نسوي يعني كلاسيفيكيشن هو كلا بحجر من حمص البروتين سكي وح نسوي كنوع كله أو نسوي قادم بني أي صار أي واحد ويان استركتر كي بروتينز كو أهم حنا صار أفران تيجي نقطة برايمري سكندري تيرشري كي بلا أي نبلاونا مركزي إنسايمس كي نيم ما تهدب هرت سؤال شو كبار سويدين أو حسوا سويدين كتر وتعال إنسايمس كي so definition كي وحنا نقول يعني إنسايمس كي R by catalyst واحد ويان catalyst وين وحسوا سنة catalyst نحن نقول جنبي was substance that increase the rate of chemical reaction without itself undergoing any change in the overall of process so was this tan ka dalacaysa wax weeyaan rate of reaction skin sur'ada ku socda reaction skin iyadoon galeen waxa noqonaysa reaction ka qayb ka mid ah so catalyst ku wax weeyaan wa non leaving ku kala laakiin marko leaving synthesis ka dhacay waxa loo dhinaya enzymes ku xanoo waxaan loo waxaan loo oranayaa waxaan usaa waxaan ka marka enzymes ku soo definition ugu fudud ka oran karta wa catalyst of life so back in history ma antum kan bilaawna definition hin wa negative wa chemistry of life. So kwa nuhu hanoran karna wa catalyst of life ki hadhi achi. Had definition kar hadhi nain, not enzymes of badan ko maturity wa huwa proteins, shakadu dhu nuhu hawiyyan, hanu sa increase wa hidda la'an, speed of reaction ki, surahad ku sa'udhi reaction iski. Million times by da'an an ama more ki. Halka without enzyme ka, u awdif in the hand. Da kumbalagas reaction iski, mubahla da'an wahi ka da'an reaction, da'an wahi ka da'an in living organism ki. waxyaabaha nolosha jirkeena ka dhacaan hadii jeer waxayna u dhacaan si u taageeraan inuu sa support our life hadii jeer so inside this hadii in jir lahayd nolol doon jir lahayd waayo jirkeena intaas oo malaayiin oo reaction ka dhaca for example hadii aad wax jira afar tan kun oo enzymes la keen tan jir metabolism shan kun baan arki doonaa so metabolism ka shan tan kun in arki doonaa insha Allah hadii aanu insane chain reaction kastaba shaqo u qabsanayn wax maxay noqonaysaa metabolism meeraha soo jirka ku shaqayn kray habad insane hada shaqada istaagta ama shaqada ay istaagaysaa ay noqonaysaa so insane is kuna badan kooga kala gudoodu waa protein qarqar ba ah maxay noqonaysaa RNA so kan structure waxa weeyaan protein kooga taqaan waa protein maxay noqonaysaa structure buu leeyahay waana badan kooga waxa weeyaan in noqonaysaa quantity waa ki afraad ay noqonayaan dadka structure waa noqonaysaa primary secondary iyo tertiary so halkan waxaan leenahay arti site waxaan arki doonaa xagga dambe so sidoo ugu shaqeeya baswaydiin karta hadaba mechanism of enzyme action key so isagu shaqadiisu qabta wax weeyaan horta speed of reaction bas bixiya cell sameeya ka waxa sameeyaan lower waxa ka sameeyaan activation energy ga yaka degan hoos u dhigaya hadaba baswaydiin doonta activation energy waxa kala maaha waa energy required by the reactor to undergo the reaction is known activation energy. So reactant fi kastaba taqaana ba intaan reaction ku roob ba qaysay in uu sa reactor iyo maxaa soo product. So intaan product ga lahayn waxaan istaa reactant tii. Reactant fi soo roob dhaw wuxuu baahan yahay inuu sa energy. Energy ga u baahan yahay baa loo yaqaan activation energy. Hadu reaction tii ka ka baahan yahay inuu sa activate energy farabada reaction ka roob dhaw. Laakiin hadda ay receive active energy gii waxaan oranayna reaction ku wuxuu dhacaya spirit ki raksha ku tada jira kaano hasaba bay mihin hona sa wa insayn iska sabay so marka had iya chair insayn ku xusab niya marku lower activation ka digo
wuxuu sameynayaa wuxuu raacinaya by weekly maxay noqonaysaa booniska kemikaal boonka isku xidhan ayuu ka dhigaya maxay noqonaysaa leu ka dhigaya. Soo shaqada insaku siduu u shaqeeya waxa weeyaan wuxuu hoos u dhigaa maxay noqonaysaa lower activation energy, wadkaasina waxay sababaysaa inuu daciifiyo maxay noqonaysaa weakening ku sameeyo kemikaal boonki. Bal diagramkan aynu wada eegno, isla wada eegno. For example, waxaan haysan halkan diagramka dhaqaysan, halkan waxaan haysan energy, halkan waxaan haysan reaction basket, wadadu maraya maxay noqonaysaa siduu dhacay reaction basket. So reaction is game, reaction ku waxaan haysan reactant ku ka bilaabmay agas wa reactant game, wuxuuna siiyaa product game ah maxay noqonaysaa y. Su'aal, waxaan haysanaa laba line, midna waa casaan midna waa madow. Ka cas waxa weeye reaction t with catalyst, markuu ku dhacayo catalyst. Ka madowna waa reaction without maxay noqonaysaa catalyst, waa isagoon la socon catalyst-ka. So xagga soo reega energy waa kan keban energy fara badan isticmaalay ma marka insaan kula socdo markaanu in aanu la socon. So haddaad aragtaan halkan ka sarreeya waxa weeyaan ka madow, kaasina maxay noqonaysaa without catalyst. So saynu soo wada heshiinay mekanismki in insaanku maxay ahaan jirtay inuu lower ka dhigo activation energy. So waa adiga arkaya halkan without enzyme waxay ka bixi lahaa energy fara badan, laakiin imika marku enzyme la socdo maxaa yaraaday, waxaa yaraaday activation energy marka reaction biin horo u dhacaya. So waxaan oran karnaa enzymesku waa catalyst reactionska by weakening happens from hay daciifin jira weakening chemical bonds which cause or lower maxay sameyn jireen activation energy, waxay hoos u dhigi jireen energy-ga uu baahan yahay reactant ugu inuu dhaco ayay hoos u dhigi jireen. Saa labadan sawirba ka arkaysan bal tusaale kale hadday tahay waanigii waxaan isku dayaysan in same mechanism kuwa lower no sameeyo reaction activation energy-ga ayuu hoos u dhigi hadii jeer. So xaggan soo eegay waxaan haysanaa lactose. Lactose waa taqaanaa waa sokor disaccharide hadii jeer, waxayna ka kooban tahay laba glucose iyo saccharide lactose. So lactose inaan kala jabiya waxay u baahan tahay markasta enzyme loo baahdo. Without enzyme waxay ka dhigan tahay adoo labadii enzyme labadii maxay noqonaysaa ay ka koobnayd ahay glucose iyo galactose adoo ka soo riday maxay noqonaysaa boor. So boortan waxaad u baahnaanaysaa activation energy, energy fara badan ayaad baahnaanaysaa. Laakiin bal xagga sare eega haddaan haysto with enzyme ki waxaan haystaa halkan marka hore waxay ahayd without enzyme, halkan with enzyme ki ahayna waxaad haysataa lactose sokortain labada ka koobnayd. Maxay noqonaysaa enzyme ki lactase ki waxaa isku xirmay lactose iyo maxay noqonaysaa iyo lactate enzyme ki lactose ki way kala jirtaa. Soo labadii imika energy ka baxay misin bay noqonaya kan uu yar yahay kanna maxay noqonaysaa wuxuu baahan yahay energy fara badan. Soo waa adigo waxa weeyaan for example markaad gurigeena tagayna marka imanayno hadday laba wada jiro midnaad buur ka dhexaysid midna iron marisid kebaad guriga hortaagaysaa oo energy badanna ka baxay de waxa weeyaan kan wadada banaan. Laakiin buur haddaad soo martid dalka u haran waxa weeyaan energy fara badanna uu kaa soo baxay waxa weeyaan maxay noqonaysaa horana waa soo habsantayna. Soo insaanku qaab ku shaqeeya waxa weeyaan waxa uu sameeyaa lower wuxuu ka dhigayaa activation energy, energy baxaya kaasina wuxuu ka sameynayaa by weakening maxay noqonaysaa chemical bonki. Bal halka aynu kaga baxno maxay noqonaysaa mechanismka qaab ku shaqeynaya. Soo ilaa iminka waxaan soo qaadanay definitionka enzymeska. Enzymeska waxaan yidhi waa catalyst of lower. Qaabka u shaqeynayana waxaan yidhi lower waxay ka dhigayaan activation energy, kaasina maxay sababaysaa by weakening chemical bonki noqonaysaa. Iminka waxaan eegaynaa classification of enzymeska. Intaan classification ka gelin hadii aad jeer classification ma noqon qasmo waxaan soo aragnay classification of carbohydrate waxaanu ka qaybin jirnay mono saccharides disaccharide polysaccharide wax xasuusta. Waxaan soo aragnay classification of lipids waxaanu ka qaybin jirnay simple lipids, compound ama conjugated lipids, triphenyl lipids, protein oo kala wanaagsan oo kala jeemis leh simple protein, conjugated protein, compound oo kasmaxna qasab protein. Soo kuwa markaan soo qaadin jirnay waxaan eeg jirnay size ka. So for example markaan kuraa mono waa xabad, dai hadana maxay ku shaqeeyaa laba, polyna maxay ahaan jirtay wax fara badan. So kuwa waxaan eegi jirnaa seeska ay eegi jirnaa, laakiin kuwa seeska ma eegaynaa imika markaan qaybinaa classification ka enzymeska waxaynu eegaynaa waxa weeyaan reactionska ay qabtaan. So reactionadu way fara badan yihiin, waa taqaanaa qaar waa oxidation, qaar waa reduction, qaar biyaa lagu darayaa, qaar waa isomar. Markaa tabtiyo kale aynu eegaynaa reactionka qabtaan. So enzymeskan waxaa loo kala qaybiyaa lix galaas baa loo kala qaybiyaa iyagoo la eegayo reactionka ay qabtaan. Enzymeska waxay ku daran yihiin galaas iska tegin marka la magacaabayo waxa ugu dambeysa ACE baa ugu dambeysa. Marka la magacaabayana afar nooc baa loo magacaabaa. In loogu magac daro maxay noqonaysaa enzymeku substrate ku qabto. So for example lactose in la yiraahdo lactase oo kale waxa loo magac daray. In loogu magac daro maxay noqonaysaa substrate-ka iyo substrate-kiiba iyo waxa weeyaan iyo function ku qabanayay oo waxaan arki doonaa enzymes leh alcohol dehydrogenase oo kale. In mar loogu magac daro maxay noqonaysaa common name.
صح ده وين إيجنا marka in saymis marka la magacaabayo tin sokorto oo saan jirtay kuwa waxa ugu dambeeya saays hadda in sokorto oran jirnay maltose in saymis wuxuu noqonaya maltase marka a s e ayaa ugu dambeeyaysa so classification kan eegna hadaba classification kasan bilowgii koray kuwa waxa loo qaybiyay qaabka reactions ee qabanaya waan lix reaction baa ugu caasan reaction ka koobad qaabka qol qolod ee saymis ka class kubad waxa la yiraahdo oxidation reductases ka so kuwan waxa ku saabsan yihiin oo kaliya in saymis ee waxa weeye in saymis ka ku saabsan reactions ka dhacay maxay noqonaysaa oxidation iyo reduction so waa taqaanan reactions kan waxay qabsan reaction ka oxidation iyo reduction ka oxidation iyo reduction waa taqaanan oxidation waniga oo rajeynay waa loss of electron gain halka reduction ka waxay yihiin kan noqonaysaa gain of waxa weeyaan electrons ka kuwena labaad waxa la yiraahdaa transferases ka waa dadka sahamiyeen so kuwan waa transfer iyagu waxay sameeyaan waa in saymis ka qaabilsan transfer of functional group waxay gudbinayaan functional group ama amine group ay gudbinayaan ama waxay gudbinayaan maxay noqonaysaa carboxylic group kuwa waxaan odhanaynaa waxa weeyaan hydrolysis kuwena saddexaad iyagooda taqaana waxaa la odhanaya hydrolysis hydrolysis waa kuwii ku daray hydrolysis addition of maxay noqonaysaa water ba ku darayaan hada jir so kuwan waa very simple iyagoo wax in saymis reactionska lagu darayo water oo dhan in saymiska qaabilsan waxaa la odhanaya hydrolysis ba la odhanaya kuwena saddexaad afraad sorry waxaa la odhanaya lysis lysis kuwan waa specialized waxay ku takhasusiyeen waa saymiska addition ama remove waa ay ku sameeyeen so labada wax badanaana waxay qabtaan removal waxayna remove kareeyaan oo kaliya saddex kaliya koo waxay remove kareeyaan water ka kalabaada waxay remove kareeyaan waa ammonia ka saddexaad remove kareeyaan waa carbon dioxide so koo waxay remove kareeyaan waxa ka saa ama ammonia ama water ammonia waa taqaan waxa ka jirta hada jeer NH3 samaha ama water ki waa taa H2O ama carbon dioxide ki CO2 bi kuwena shanaad waxa la yiraahdaa isomerases isomer waxaan ku xasuusannaa kuwan waa kuwa isomer ki isomer waxaan hoos isomer ka sameeyay jinni waa same molecular formula but different waxay noqonaysaa arrangement kiba noqonaysaa so for example waxay ka dhigayaan epimers iyo dhan waa taqaana so glucose iyo waxa taqaaneen kee kale wada naqaana maxay noqonaysaa markay eegaynay epimers ki iyo lam salaala maxamed markay eegaynay glucose iyo galactose waxay ku kala duwanaayeen hal carbon waxayna ku kala duwanaan jireen carbonka afraad soo koo marka glucose ku dhigi karaa galactose ama galactose ku dhigi karaa maxaa noqonaysa glucose soo koo waxaan oranayaa isomerases kuwena u dambeeya waxaa la oranayaa ligases kuwana waxa weeyaan waxay ka timid kelmadda ligase waxa waa ligate waa to bind waxa isku rakibaysa laba molecular bas ku rakibaysa soo laba shay marka isku rakibaysa inoo arki doono dhana waxa loo baahan yahay ATP waxa loo baahan yahay so classes ka in saymiska saynaan sheegnay waa lix kuwa koobaad waxay qaabilsan yihiin oxidation iyo reduction waxaan oranayaa oxidation reductases kuwena labaad waa transferases iyagu waxay transfer sameeyaan function group kuwena saddexaad waxaa hydrolysis iyagu maxay ku darayaan water kuwena afraad lysis kuwaasina maxay noqonaysaa waxay remove sameeyaan water ammonium carbon reduction kuwena shanaad waa isomerism waxay ka dhigi karaan for example cis maxay noqonaysaa trans kuwena u dambeeya lixaad waa ligases kuwana waa inuu ku jira laba molecular base ku rakibayaan marka wax isku rakibayaan kuwaas laakiin waxa u baahan yihiin ATP energy ay u baahan yihiin bal habad in example aynu qaadanayna reaction kana doon arkaysan insha Allah soo faahfaahsan waan qaadan doonaa waa reaction ka glucose marka loo bedelo energy process ka waa ugu horeysa ka aynu qaadan doonaa glycolysis marka ay leedahay so glucose marka la jajabinayo marka hore waa energy la geliyaa so ee wax weeyaan glucose tii caadi ahayd waxa lagu rakibay waxa loo eed waxa la sameeyay reaction ku isticmaalay energy ATP wuxuu bedelay ADP so ATP waa taqaana waa adenosine triphosphate marka maxay isku bedeshay adenosine triphosphate so habadi phosphate halka marka hore tri waa saddex halkan waa di habadi phosphate waxa lagu rakibaya kaliya xaad ban qorsa so magaci muxuu noqonaya glucose six phosphate so kan maxaa la sameeyay group baa laga soo qaaday kana lagu rakibay so enzyme kan lagu rakibay maxaa la yiraahdaa hexokinase enzyme kan wuxuu hoos tagaya galaaskii ahayd transferases quick function transfer of function group ka sameeyay reaction kale soo faahfaahsan waa marka doona insha Allah laakiin imkan waxaan tusaale u qaadanay xabad inuu kamid ah waxaan qasaa inuu noo xisaabsanayo waxa jira wax la yiraahdo enzyme substrate panels of complex formation key so enzyme ku wada naqaad shaygu ku shaqeynaya enzyme ku wax la yiraahdo substrate oo waxa dhiga jirna substrate ku leeyahay specific ayu leeyahay enzyme ku specific substrate ku leeyahay kasta ku xirnaan karnaa haddaad haysatid lactase enzyme ka yahay waxa ku xirnaysa oo kaliya maxaa saan lactose ku maxaan bikarto maltose bay noqonaysaa so marka koobaad markay dhacayso waxa sameeyaysa enzyme kiba halka jooga waxa ku xirnaysa substrate waxa ino sameeyna waxa la yiraahdo transition
state ah enzyme iyo substrate complex isku xirnay marka dambe maxay nasiinayaan enzyme iyo product for example hadaan haysano marka kowaad waxa la sataa lactase oo enzyme ka iyo substrate ku aan waxaan ku nasaa lactose ka soo qaad marka isku xirmaan waxay noo sameynayaan enzyme ka waxa weeye lactose iyo lactase marka isku xirmaan waxay noo sameynayaan wax la yiraahdo enzyme substrate complex way noo sameynayaan marka ay noo sameeyaan waxay nasiinayaan marka dambe enzyme one culture reaction la galiyo waxay noo kala dhaxaya lactose waxay ka koobnaan jirtaa glucose iyo maxaa noqonaysa galactose iyo enzyme kan noqonaya marka glucose iyo galactose waxay noqonaysa product ee noqonaya soo xagga soo yaraa waxa jirta active site soo shaqada hadaba enzyme ku ma qabto dhammaantii isagu waxa weeyaan enzyme ko dhani ma kuma xidhma maxaa noqonaysa substrate ku waxa ku dhan kaliya ayaa qaabilsan dhankaas ayaa loo oranaya maxaa noqonaysa halka ay rabto dhalasho bilowga soo arkay maxaa loo oranaya active site inta kale ma shaqeysa halka shaqeysa maxaa noqonaysa active site kalkaasum halka waxaan oranaya active site waxa ku xidhmaysa maxaa noqonaysa substrate ka kana waa in koodan jira enzyme ku waxa weeyaan specific ku baahay substrate ka waana bilowga in ma kan ku xadan ku xiliyo lactose ad enzyme kan yahay lactose ad yahay substrate kan maxaa noqonaysa lactose oo kale in qamsan so substrate kan waa in koodu waa substrate ku shaqeynaya maxaa noqonaysa enzyme kan noqonaysa waa specific ayna leeyihiin mid mid kale ku shaqeyn kara meesha hadda aad enzyme haysatid maltase wuxuu ku shaqeynayaa maxaa noqonaysa maltose ku shaqeynayaa hadda aad haysatid enzyme maxaa noqonaysa sukarase wuxuu ku shaqeynayaa sukarose ku shaqeynayaa hadda jeneray noqonaysa so qaabka uu shaqeynayaana wax weeyaan waa lock and key so for example lock and key waa taqaan qaabka furaha ah iyo miftaaxa hadda jar gurigaaga marka aad furaysid hadaad furahaaga sid ma furayo taas oo kale weeyaan kan hadda enzyme kan sinistrate kiisa ahayn kuma shaqeyn karayn noqonaysa so enzyme key waa kan substrate kan waxa marka kowaad xasbu xulmiya enzyme iyo substrate waxa noo sameeyaa enzyme substrate complex marka dambana maxay nasiinayaan enzyme iyo product for example enzyme kan waxa ka soo qaata maltase substrate kan waxa ka soo qaata maltose maltose waa taqaan waa disaccharide marka kowaad maxay noo sameeyaa enzyme iyo substrate complex waxa ku xulmiya maltose iyo maxay noo sameeyaa maltase marka dambe enzyme ku kasoo baxayo maltase product waa taqaan maltose maxay ka koobnaan jirtaa glucose iyo glucose waxa sameeyaa okay halka waxaan eegayna factors ka effect kareen waxaan noqonaysaa enzyme activities waxa taqaana shay kasta marka la qabayo waxba effect kareya for example inaga maanta hadan jaamacadda imanayno waxa way ina effect kareya faa'iideynaya ina saameyn hadii jir soo hadan kula maanta marka jaamacadda imanayso waxa ku saameynaya waxay markii ba koow wax la soo boodaysaa waxa la oranaysaa hordada ila tagtan soo hordada hadda kula tagta jaamacadda ka saameysa laba waxa la oran kartaa baabuurka iyo baabuurka uu ka imaado jaamacadda ka saameysa labo waxa oran kartaa saddex waxa oran kartaa quraacda iyo iga habsaantay soo intaas oo dhan waxaan noqonayaa wax ka ama ku dadajin kara ama ka habsaami kara inaad jaamacad exams soo in sameyn kara shaqadiisu maxay ahayd wuxuu dadajin jira speed of reaction iski waxba saameyn kara oo dadajin kara speed of reaction inuu qabto iyo inuu qaban waayo shaqadiisa soo kuwa sayn ee kitaan ka koobad ugu muhiimsan waxa weeyaan temperature temperature kuna waa very important in qonsa hadduu temperature ku low yahay activity ga inside kuna low noqonayaa hadduu temperature wax weeyaan high yahay oo laakiin 70 naafo jirkeenu ma aha optimum 70 laakiin hadduu inta ka sii waa increase ku noqonayaa laakiin hadduu inta dhaafo wax weeyaan waa yahay soo waxa taqaana kan wax weeyaan in science ku sayno jeegno waa protein waxa ku dhaxaya denaturation soo waa for example hadan ku fadhiisiyo qol lixdan jirkaagu ma shaqeynayo gudiga ku dalaga samarka in science kina ma shaqeynayo laakiin in science ku halku ku shaqeynayo wax weeyaan 70 bay noqonaysa hadii iyo jeer markastoo darajada inta tahay waa markasta increase of reaction ma qayaha dadka soo hadan halka soo yaraayeen hadan haysan halkan waxaan haysanaa diagram halka waxaan haysanaa rate of reaction speed ku qosoqni halkan waxaan haysanaa temperature ki soo temperature ki hadduu low yahay hooseeyo enzyme reactive reaction kuma noqon hoos kuma noqon laakiin goor mu high noqon ee gaar ayaa maxaa noqon rate of reaction ki marku gaaray 70 hadduu 70 ka yaraa ka bato sorry maxaa soo yaraanaya hadana rate of reactions soo temperature ku hadduu kor ugu dhacana waxa yaraanaya rate of reaction hadduu hoos u dhacana maxaa yaraanaya rate of reaction iski soo marka maximum ku ama optimum ku noqonaya 70 keenna labada hadana waa concentration ku concentration kan waa taqaan waa amount of substance waa taqaan soo substrate ku wuxuu leeyahay concentration buu leeyahay soo kan waxa weeyaan waxay saameynaysaa in say waxa taqaan in say ku lahaa active site active site kuna waxaan rajin waa meesha ku xirmaso substrate ku assertion ka midan hoos ayseen soo substrate ka hadduuna buuxinayn active site ki reaction ki si fiican uma dhaxay laakiin markay buuxiso maxay noqonaysaa active site ki reaction ki si fiican ayuu u dhaxay soo xaggan hadaan soo eegno reaction rate wanaagsan waxaan halkana substrate ki intayna buuxinayn substance ku maxay noqonaysaa active site ki reaction ki waa low laakiin markay buuxiso
حتى تي وتي واحد بدل يا مجر في العكس سيت كوب بحصان لكن يا اكشن كوب طلع نان هي اي ام بطانيه سو اي لاين كان فاكتور سيفت كاري وحن هنا لبا كي كو بعد وها تمبريتشر كان لبا بعد ما نكون هي كونسنتريشن كي نكون كان صدحه انا يا مخلطه من يا بي اتش بي اتش كو هذه تشير وحتى قناه وحو دحين جري واسبيستا لو قياس الحين نكونسا اي سي هي بيسك سكيل وين هذا تشير سو وحو دحين جري 1 الى 4 وانا ورجل نوحي 7 كوهوسية و I say وحي 7 كسرين و بس 7 نمحي نورجل لين و natural بان نورجل من neutral كاي نورج اي نقر رجل هذا الشيء so the neutral so enzymes كو حيكو شقيان 7 حيكو شقيان مركا اقلبيت دود ويا قارتار متطرفين والله بكو شقيان ويجرا كاسنو حاكم دا بيبسين و اكلا for example لكن بدنا محي نقر نسا وحي كو شقيان محي نقر نسا تطبع اي كو شقيان حتى يخوص ورحان وحويا محيران يا activity كم حين قصيد سب قاعدة هوس وبدها عنا محين قصا وحيران هي activity كم حين قصا inside في جينا عليها. so for example حاجة شوية رياجة reaction rate كمان إذا نحن حاول كنا نحاول كم مرة كورك concentration تبرك لما نحن كنا نبي pH pH قط كنا هو 1 إلى 4 دينج. so optimum كم في كل شقين محين قصا تطبع هي محين قصا. يعني كورك شرك أقرب أكو شقية اللبا قاس وحوي يعني محين قصا بيرسين وكله. لكن كم كورك تطبع أكو شقية هذا حكني ماذا لو بنو قلي هذا حكني ماذا نحن قلي لو بنو قلي لكن هل كوف يعني في شقين هل كان قنيات بين النقطان حين قنصة سبع حين قنصة سو كان أفراد إسامية فاكتور إسكو حكم إذا كون إنسايمسك كون إنسايمسك يجب واحد كلام معه إنسايم بشقة دي سمحي عن جرتك إنو إسبير أوف رياكشن دي تشيو سو إنسايمسك قار أيان قبن كرين شقة دي هاي إسبير أوف رياكشن إنو دي تشيو رياكشن إسكي دي تشيو إلا إلا صعطو أديشنال إلمت موين وحو باحين شيء كلاو عاوي سو هادو إنسايم كو أوبا هذا شيء كلاو عاوي وحنو رنينا enzymes key. So what can happen how important many enzymes require certain no protein small additional factors collectively referred to as cofactors or catalysts. The cofactors may be organic or inorganic in nature. So enzymes key would be shaqadisi ma qaban karo marka wuxuu baahay addition elements oo qabto haddii addition elements qabay wax loo dhameeyaa coenzymes key hadoo waxa weeyaan kuwa had iyo jeer waa cofactors ka dar carbon and release easily are called in halorna ya coenzymes ka badana coenzymes ku waxa ugu badan vitamins ka so for example enzyme kan hadan hada dar ka san enzyme sawir kan hada dar ka san enzyme kan ma shaqayn karo illa ka waxa yara cad hadu la soo waxa yara cad halka la socda waa additional element ki kan wuxuu waa weeyaan for example waa zinc zinc wa taqaan soo ma fasi CMT wa taqaan ayo haduuna kaas ku jirin ma shaqayn karo so ka waxaan oranaynaa waa ko enzyme sayn oranaynaa enzyme iska soo kale okay waxaan eegaynaa enzyme inhibition so inhibition qaada jirwa ta qana inhibitor is wax kala maaha waa sabista niska lower waxa sabina activity of enzyme iski is enzyme shaqada sumhay han jirtay in cortisol han wasa speed of reaction iski increase ku sameeyso so sabista ka hoos u dhigaysa sabiye wax weeyaan ina shaqadii qabato oo ku sameeyay lower key activity ee enzymes waxaan oranaynaa enzyme inhibition iski so inhibition ku waxa loo oran kara waxay sababi karaan loss of catalytic mechanism activity shaqadu qaban jiray jansa marmar waxay bedeli karaan change of protein key laba noocna way ugu caansan competitive iyo non competitive so qaar la tartamaya iyo qaar aan tartamin qaar qaarna lama soo celin karo hadii jeen bal waxaan kale eegna labada nooc ah competitive iyo non competitive inhibition ka so competitive inhibition is competitive catalytic inhibition a competitive inhibitor is waxay leeyihiin similar structure waxay leeyihiin adeer waxa weeyeen substrate ka weeyeen waxayna ku xirmayaan active site key waxayna competitive waxay la tartamayaan waxaan ku saasay substrate key so waa laba shay isku eeg substrate key shay kala oo eeg la jira halka substrate ku xirmay lahayd active site ka waxa ku xirmayaan waxaan ku saasay inhibitor ka ku xirmayaan for example ko ugu caansan enzymes kan waxa la dhaa succinate dehydrogenase ama waxa la soo gaabiyaa SDH kaasina waxa weeyaan inhibition wuxuu ku shaqeeyaa succinic acid wuxuu shaqeeyaa ama succinate succinic acid waxa jira isomers oo eego kale malonic acid iyo glutaric acid iyo oxalic acid enzyme kan wuxuu ku shaqeeyaa maxaa noosa succinic acid hadda ku xiranto oxalic acid ma shaqeynayo marka kan wax oxalic acid waxa noqonaysa inhibitor baa noqonaysa so waani ke bilow inuu koori enzyme ku xileeyeen specific substrate maltase ku shaqeynayo maltose ku shaqeynayo so kuwan waa fudud yihiin waxa laga takhalusi kara increase waxa lagu sameeyaa concentration ka imaanaya substrate ka ku shaqeynayo balaayn wada eegn waxaan wada arki jirnay waxa taqaan enzyme iyo substrate ku waatan halka waxaan oran jirnaa active site ki ma normal ki
waxaa suuxdin jiray enzyme wuxuu xidhmi jiray substrate-ki marka dambena maxay ina siin jiraan enzyme iyo product-igi ayna siin jiraan si aan caadiga u taqaan jiray so waxaan ku dhigay waa keen ee reaction kan ee waa keen normal ka enzyme waxa isku xidhmi substrate-ki waxaana siin enzyme substrate complex enzyme product wan siin laakiin kan xagga soo eray b da soo eray enzyme kan haysana halkii substrate ku xidhan lahayd maxay noqon lahayd inhibitor ku noqon lahayd so halku ku xidhmay active site wuxuu eegayna maxay noqonaysa substrate-ki so waxa isku xidhmay enzyme iyo inhibitor-ki substrate halkii joogta banaanka marka enzyme ka shaqada ma qaban karo so kan waxaan oran karnaa kuwan waxa la yiraahdaa competitive inhibitions waa kuwii la tartamay markaas waxa wada tartamaya substrate-ki iyo inhibitor-ki waa tartamaya so kuwan waxaan kaga takhalusi karnaa maxay dalacaysa concentration ka maxay noqonaysa substrate ka dalacaysa okay kuwa kale waxa la yiraahdaa non competitive kuwii hore tartamay ku jira soomaa kan tartan kuma jira kuwii hore waxa uu eekaayeen bad waxaan leedahay substrate ka kuwan uma eeka substrate ka kuwii hore waxay ku xidhmi jireen active site ka kuwan kuma xidhmayaan maxay noqonaysaa active site ka kuwii hore may bedeli jiray shape ka maxay noqonaysaa active site ka kuwan waxay bedelayaan shape ka active site ka kuwii hore wax weeyaan waxaanu kaga takhalusi karnay inaanu dalacno maxay noqonaysaa substrate concentration ka kuwan kama takhalusi karno substrate concentration hadna dalacno kuwan waxa la yiraahdaa hadduu ku dhaco enzyme ka shaqadiisu way istaagtay ay noqonaysaa badanaana iyo soo faafaasan kartaa doontaan pharmacology ga soo xagga soo eega kana reaction ka eego markasta waa kii normal ka inoo ahaa maxaa isku xidhmi jira enzyme waxaan haysanaa enzyme iyo substrate ki active site kina waa kan active site kina intayar bayna odhan jirnay maxaa isku xidhmaya enzyme iyo substrate waa anigoo odhan jira complex bayna samayn marka dambena maxayna siin jiray enzyme iyo substrate iyo product bayna siin jiray kan wakaa hadal laakiin kasoo yar eega kii hore waxaa tartami jiray enzyme iyo inhibitor ka laakiin kan soo eeg kuma xidhmaya active site xagu inhibitor ka kaga xidhmay non competitive wuxuu kaga xidhmay xagga dambe badaxsan marka markuu xaggii dambe kaga xidhmay maxaa bedelmay shaykii maxaa noos active site soo halkan hadduu imika ma isku xidhmayaan labadan isku xidhmayaan kana waa aniga kuuri lagagama takhalusi karo maxay noqonayaan in la dallaco concentration ka substrate ka kan hadduu badanaa ku dhacan reaction ku istaaga soo labada inhibition maxay ku kala duwan competitive iyo makan ah iyo non competitive maxaa neeri kow ka koobaad wuxuu eeka substrate ka kan kalena uma eeka kii hore wuxuu ku xidhmi jiray active site kan kalena kuma xidhmayo non competitive kuma xidhmayo kii hore waxa weeyaan muu bedeli jiray shape ka enzyme ka kan kalena muu bedelayaa shape ka enzyme ka kii hore waxaynu kaga takhalusi jirnay waxaynu dalici jirnay increase maxaa kusumaysha concentration ka substrate ka kanna kagama takhalusi karno inaan dalacno maxaa noqosa concentration ka substrate ka saas ayay ku kala duwan yihiin okay bal waxaynu eegaynaa soo khatiina summary waxaynu dhiganay so bilowgii waxaan eeday enzyme waxaan soo dhiganay maanta enzyme isku waa protein waxaana loo oran karaa biocatalyst ama sayn oran jirnay waa catalyst of life and money halka lagu sameeyana waa living cellski so way fara badan yihiin sayn sheegna 40,000 baa jira laakiin inta qaabilsan tahay nafsi session kun ay noqonaysa classification kuwani kore waxaa loo kala qaybin jiray lix iyadoo la eegayo function ka ay wax weeyaan reactions ka ay qabanayaan taa qaar waa oran jir hadday qabtaan oxidation iyo reduction kan noqonayna oxidative reductases hadday group gudbinayaan waxaan oran jiray transfer sameynayaan transferase hadday biyo ku darayaan waxaan oran jiray hydrolysis hadday ka remove gareynayaan water ammonia iyo carbon dioxide waxaan oran jiray lysis hadday isomerases ka dhigayaan si ay transna waxaan oran jiray isomerases hadday laba molecular isku xidhanayaan waxaan oran jiray lysis so classification waxaan oran jiray waxaan iga kale waxaan kale soo sheegnay enzymes ku waxay leeyihiin specific in its action waan iga markasta ku celinayay hadaad lactose haysatid substrate enzyme ku shaqeynaya waa lactase oo kaliya for example lactase hadaan soo ku shaqeynaya lactose hadaad haysatid maltase wuxuu ku shaqeynaya maltose ki waxayna ku xidhmaan halkeen noqonaysa active site ku noqonayaan marka isku xidhmaan waan iga oran jirnay intaana product igana siin markasta waxayna sameeyaan enzyme iyo substrate complex by nosiate sameys mixture factors ka effect gareeya waxa kamid ahaa wa concentration ki sabista waxa kamid ah temperature ki pH ki so temperature kuna raw all optimum quadrat wa to be so tan pH ka badan kogu ay misa 7 bay noqonayaan enzyme ka waxyaabaha loose gareeya activity ki shaqadu qabanay waxa loo oran jiray enzyme inhibitor is ki inhibition is ki wa ina oran jiray labadana waxa la kala yiraahdaa competitive iyo maxay noqonayaan non competitive so labadana waa aniga kala sheegnay competitive waa aniga neeri wuxuu yagyahay substrate ka wuxuu ku xirmayaa active site ka ma bedelaya maxay noqonaysaa shaqeynta enzyme-ka waxaana lagaga takhalusi karaa iyadoo la kordhiyo
concentration ka ee wax weyn substrate ka kan kala non competitive kan kore uma eka substrate ka kuma xirmaya active site ka wuxuu waxa weeyaan wuxuu bedelaya shape ka enzymes ki laga ma takhallus karo in lo kordhiyo maxay noqon kartaa increase lagu sameeyo concentration ka substrate ka okay maanta halkaas aan ku joojineynaa casharkeenii enzymes ka waa inoo iyo isbuuca iniga casharkeenii online ka insha Allah intaana waxaad akhrisataan sferiski oo faahfaahsan inay soo diri doono insha Allah si fiican u akhrista wixii su'aalaad haysana comment ka soo weydiiyo okay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bye